gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xariga ka jira xarunta degmada warta nabada ee gobolka banaadir oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey. gudoomiyaha degmada warta nabada saynib xaabse ayaa ka warbixisay heerka ay soo martay xarunta. kusoo dhawaada mar kale iyo xaruntii degmada warta nabada oo aad aragtaan inay dib u howlgalaysa la xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday sanad ka hor sanadii 2019 ama 2019 dibka uu ka dhacay. aragtaan xoghaye Cali Aadan Warsame oo noo xiriirinayay in maanta dhan waxaa la dhahay Zainab, laakiin waxaad aragtaan dad badan baa fadhiya oo halkan wax ku noqday. maantayna taagan shaqeynaya uu ka mid yahay walaalkay xoghayaha degmada warta nabada Cali Aadan, oo aragtaan dhaawac ka soo gaaray kadib inuu isagana maanta halkan taagan yahay shaqadiisiina ku jiro. waxaa halkan fadhiya sidoo kale hooyooyin dhallinyaro dhammaantood wax ka soo gaaray ama ehelaadkoodii wax ka soo gaaray. wax farxad weyn bay inoo tahay in mudane gudoomiye annaga oo jismiyan burburna soo gaaray, hantidii qaranku halkan lahaa dhib uu soo gaaray. markii aad timaaday dhammaantood inaad naga wada dhayday mudane gudoomiye, waan kaaga mahadcelinaynaa. waad aragtaa meeshii shalay quruxdii aan lahayn ma lihin, waa kasii qurux badan nahay. degmaduna waad aragtaa burburkii intuusan gaarin maanta ay kasii qurux badan tahay. qalabka yaala uu kasii qaalisan yahay kuwii hore u yaalay, dhismuhu uu ka qaalisan yahay, dhammaantoodna waxa qabtay ma ahan dad doonar ah, waa maamulka gobolka Banaadir uu gudoomiye Cumar uu qaatay. duqa Muqdisho oo dhankiisa ka hadlayaa sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ku guuleystay, wuxuuna sheegay in wadooyin badan ay dowladda dhistay welina qaarkood uu socdo ayna sii wadi doonaan. waxaad ogtihiin dowladda federaalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu hogaamiyo muddadii ay jirtay in lagu guuleystay waxyaabo badan oo aan la gaari lahayn haddii uusan hogaamin lahayn madaxweynuhu. waxyaabahaas waxaa ka mid ah tiyaatarkii qaranka oo doorka uu bulshada ugu jiro aad wada ogsoon tihiin. waxaa ka mid ah madxafka iyo maktabadda, waxaa ka mid ah stadiumka Muqdisho oo intooda badan ku yaala warta nabadda. waxaad ogtihiin wadooyinka isku xira Afgooye iyo Xamar in dhismahooda uu socdo, wadooyinka wadada isku xirta Jowhar iyo Xamarna ay socoto dhismaheedu. dadaalka dowladdan ay gaartay ayay ka mid tahay waxaa la gaari doonaa gobollada sii xiga in sidaasoo kale wadooyinkooda la dhiso oo halkaas loo gudbo ayaa la gaari doonaa biidnillaahi alkariim. ilaa aan ka xaqiijinno dalka Soomaaliya oo dhammaantiis dhisan oo gaadiidkuna uu yahay tareenno iyo diyaarado aan anagu lana. Cabdicasiis Haykal, raadiyahay telefishinka City, magaalada Muqdisho.